بسم الله الرحمن الرحيم دور نمو ونقسان اخباراتك الراديو كلمية مانتي دين هايانا وحا وقوة وين qasaaraha dhimashada iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay roobkii 24kii saac ee la soo dhaafay ka daay magaalada Muqdisho oo sii korortay maamulka gobolka Banaadir oo soo badbaadiyay in ka badan 100 qoys oo ay daadadka biyaha ay qaadeen iyaga iyo guryahoodii Gudoomiyaha aqalka sare oo soo dhaweeyay qodobadii ka soo baxay shirkii madaxda maamul goboleedada ee lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb. Qarar iyo weerar toos ah oo lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Jubbaland oo maraya duulaadka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo amar ku bixiyay in nolosha lagu toogto cidii ismaara dhigata wadooyinka gala magaalada Beledweyne. Dowladda Shiinaha oo dhoolato military ka sameysay xeebaha Somaliland xilli ay diidantahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Somaliland. Galmudug oo sheegtay in haddii ay dhici weyso doorasho ay ka dhalan karto qalalaaso siyaasadeed. Ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay nin dil u geystay ka geystay gobolka Sanaag oo sababay dagaal beeleed khasaare badan geystay. Weerar askar badan ay ku dhinteen oo ka dhacay waddanka Afghanistan. Iyo maxkamadda ciyaaraha adduunka oo xayiraadii ka qaaday kooxda Manchester City. Madkala ku cel. Warbaliyo warran, maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de, ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. marka la ismaqal wanaagsan dhageystayaal waa duurnimo isniina taariikhdu waxa ay ku asteysan tahay 13ka bisha 7aad sanadka 2020 intii aad maqashayeen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa iminka u diyaar garoobay isagoo dhan wadajir waxa idin kugu soo jeedinaya anigoo Mariima ah iyo Umar Xabeeb Nuur Umar Tijer war soo saaray anuu waa Cali Suxayfa qasaaraha dhimashada iyo burburka hantiyadeed ee ka dhashay roobabkii 24kii saac la soo dhaafay ka daay magaalada Muqdisho ayaa sii korortay xilli maamulka gobolka Banaadirna uu soo badbaadiyay in ka badan 100 qoys oo ay daadadka biyaha qaadeen iyaga iyo guryahoodii Cali Cilmi Salaad ayaa warkan soo koobay roob xoogan oo saameyn ku yeeshay dad iyo duunyo ayaa saacadii la soo dhaafay waxay ka daayeen degmooyinka gobolka Banaadir qasaare isugu jira dhimasho burbur hantiyadeed biyaha oo qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada oo jiray iyo saameyn dadan yar ah ayuu sababay roobkii daay laba qof ayaa ku geeriyootay waxaana mid ka mid ah labadaasi qof dishay biyaha ka dhashay roobka oo jiray koronto degmada Shangaani halka kan kalena uu ahaa cunug yar oo reerkiisa ay u galeen biyaha roobka degmada Warta Nabada ee gobolka Banaadir waxaa jira qoysas dhibaateysan oo aan ku soo aragnay degmooyinka gobolka Banaadir KNN oo la hadashay ayaa cabashadooda wax ka weydiisay iyo waxa ay dalbanayaan madwaagana sideediyan biyo imihi igu yaalaan adduun ka dhamaas waxaan ku codsanayaa dadka bulaadanka oo ehelka oo suurada oo dawladda oo gobolka oo gudoomiyaha inay iga soo gaaraan sidii igu yaalo wax ifiyo ma jiraan waxaan haystana ma jiraan biyo iga qaar ha ilaa xal ilaa hadaan taaganay islaanima hadaan jirto xala lix saac yaan banaan ka imid meel cagaf ciid iyo saarto laba yaanba aan xal eriya ilma la fadhiisday saaka muslimku shaah igu keen biyana igu keen musqushaydu gelid male joodarigaygu ku jeef male deriska ila qaba saddex guri baan mas'uul ka ah saddexda gurina alaab agab ku yiil laba joodariya bawd ii saara dad derbi ii saaran gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Tuulax ayaa sheegay inay u gurmadeen qaar ka mid ah qoysas ku noola degmada Boondheere isla markaana ay soo badbaadiyeen ku dhawaad 100 qoys waxaan gurmad u fidinay dadka degan degmada Warta Nabada qayb ka mid ah ee Boondheere oo halkaas ku dhawaad dad ku dhow 100 qof qoysas caruur iyo dhalinyaro isugu jira laga soo saaray ilaa waabarigii hadeer aan joogno ilaa aan xalay aan ka shaqeynaynay waxa dhacay waxa weeye qadar rabbi nimcada ilaahay bay ka mid ahayd kulli qof kasto ay dhibaato ka soo gaartay intaas waa fahamsan yahay
annaga maamul gobolka banaadir wixii karaankeena ah waa sameeyna inta kale ee gurmada oo u baahan ama wadooyinka ha noqoto ama goobaha xirmaha ha noqoto ama hadda intaan ognahay dad wixii gurmad u baahna dad waa jireen guriyooda usbiye ugu galin laakiin kuwa gurmadka u baahnaa oo guriyooda biyo galaan intii aan ka soo saari karno ka soo saarnay ilaa haddana dad kale ma heyno dhinaca kale waxa ay biyaha roobka ay xireen wadooyin waaweyn oo ku yaala degmooyinka Shangaani Boondheere Warta Nabada Hodan Wadajir sidoo kale qaar ka mid ah laamiyada magaalada ayay biyaha waxa ay ka qodeen godad waaweyn iyada oo sidoo kale biyaha ay cagta mariyeen dhismihii lagu waday wadada isku xirta isgoysyada Boondheere iyo Siinay wadooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilliyada roobka xirma kuwaas oo markii hore hirin dhismo wanaagsan waxayna taasi dhibaato ku tahay shacabka ku nool caasimada Maadsanid Cali gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa soo dhaweeyay go'aamadii ka soo baxay shirkii maamul goboleedada ee dhawaan lagu soo gabagabeeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug war qoraalo uu soo saaray gudoomiyaha ayaa si diiran lagu soo dhaweeyay go'aanka madaxweynayaasha maamul goboleedada waxaana ku tilmaamay guul hordhac u ah heshiis wadajir ah oo ay wada gaaraan dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa kalsooni ka muujiyay in khilaafka ka dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada uu soo gabagaboobi doono laguna badbaadin doono aayaha ummada Soomaaliyeed. Qarax iyo weerar toos ah ayaa lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Jubbaland kuwaas oo maraya duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Abbas Aadan ayaa warkan noo soo diray. Gaadiid ay wateen kolonyo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa qaraxyo iyo weerar toos ah lagu leeyahay duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa iyo weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buula Guduud oo qiyaastii 35 km u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Weerarka ayaa intaasii waxa ay ku darayaan in qasaaro iyo dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Buula Guduud inkastoo aan la hubin qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka. Weerarka kadib ayaa waxaa la sheegay in askar ka tirsan darawishta Jubbaland ay gurmad u sameeyeen ciidamada la weeraray. Saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in dhaawac iyo dhimasho ay gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan kolonyo gaadiid dagaal ah oo ay wateen. Dhanka kale ciidamada Jubbaland ayaa maanta waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan deegaano duleedka kaga beegan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose halkaas oo ay ka dhaceen weeraro kala duwan. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay maanta gaareen tuulooyin u dhow deegaanka Buula Guduud ee gobolka Jubbada Hoose iyagoona halkaasi ka baadigoobaya xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday ciidamada Jubbaland ee marayay deegaankaasi. Dhowr jeer oo hore ayaa ciidamada Jubbaland waxa ay weeraro toos iyo qaraxyo ay kala kulmeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay mararka qaar sheegayaan in ay qasaaro gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Cabdilmajid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa amar ku bixiyay in nolosha lagu toogto cidii isbaara dhigato wadooyinka gala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi. Cismaan Aadan Carays ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti Cismaan ayaa si kulan ugu hadlay isbaarooyinka sharci darrada ee yaala wadooyinka soo galay magaalada Beledweyne cidii lagu helana maxkamada la sugi doonin. Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeeti ayaa sheegay in cadaalad aan loo doonan karin deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Xilli muddooyinkii dambe ay jireen shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ay garsoor u aadi jireen magaalooyinka ama deegaanada gobolka ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qofkii isbaaro lagu arko waxaan amar ku qabnaa inaanan maxkamad la sugin. Ciidamada qalabka sidaa waxay amar ku qabaan maxkamad inaysan la suginno. Taas waa qodob tan labaad. Waxay ila tahay in muddo aan ku haynay warmaha laga daayo. Waxaa halkan ka dhisan maxkamadda madaniga ee heer degmo iyo heer gobol. Cadaalad Ilaahay baa sugi kara. Nin qof bini'aadan ah oo nool oo aan dambi gelin qoorta ka goynaya ayaan cadaalad u aadayaa. Intana cadaalad raan uga tagaya mana lagu qanci doono. Qofkay ku cadaato inuu aado Shabaab oo Shabaab aan noo yeeray ku inta yiraahdo aada ama cadaalad u doon inta kuma soo noqon doono. Qofkan ku helnana waxaan la tiigsan doonaa sharciga. Hadda saaka ma cadahay?
cid saaka geed ku xiran miya jirta shabaab odayaasha dhaqanka ee wada koofiyaha gashan ee shabaab u sii socda saacad walba waxaan leenahay cadaalad Ilaahay baa haya mid idu ku filan halkaan ay taala maxkamad halkaan ka furanta taa hadaan inta ugu gudbo waxaan rabaa inaan dul istaago hubka sharci darada ee lagu wato magaalada qofkii lagu arko hub aan sharci wadan oo sharci darro ah ama waxa ku dhacay ama si kale ha u sitay wuxuu gali doonaa gacanta ciidamada waxa la wareegay ciidamada la wareegay annaga qofkii hantidiisa ku ilaashanayo qolkiisa u yaalo gurigiisa hadda ma fatashayno laakin dariiqa guriga aan ku aragnay sharci darro lagu wado xitaa haduu yahay mid ciidan oo la soo qabanayo hadda soo saraagishii ciidamada isma qalmayn hub sharci darro ah nin dal carabiya qaba oo ciidana waxa ka mamnuuca suuqa inuu hub ku sito ceebay ba ku tahayno qofka shibilka ee hub sharci darro ah suuqa ku sitana waxa uu amar ku qabaan ciidamadu inay kala wareegaan oo aan dibna loogu celin salaam aleykum raxmatullaahi wabarakaatu gudoomiyaha gobolka ilaahay sidoo kale soo hadal qaaday in hub sharci darro ah aan lagu wadan karin gudaha magaalada Baladweyne isagoo sheegay cidii lagu helana in markaasi talaabo laga qaadi doono inkastoo gudoomiyaha gobolka Kiiraal Cali Jeete uusan magacaabin talaabadaasi caynka ay noqon doonto Ismaan Aadan Arays warbaahinta KNN Baladweyne Dawladda Shiinaha ayaa dhoolatus military waxa ay ku sameysay xeebaha Soomaaliland xilli ay diidan tahay xiriirka diblomaasiyadeed ee Taiwan iyo Soomaaliland Maslaxa Abukar Haaji ayaa faafinta warkan eegaya tan iyo markii koodii bishan July ay shaaciyeen masuuliyiin ka tirsan Soomaaliland in xiriir diblomaasiyadeed oo adag ay la sameysanayaan Taiwan oo ka tirsan dhulweynaha Shiinaha asaa tii hore ugu dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad si iskeed ah uga madax banaan Shiinaha ayaa waxa soo baxaysa in siyaabo kala duwan loo arko Soomaaliland iyo waxa ay ka dhaxli karto hadii xiriir diblomaasiyadeed ay la sameysato Taiwan oo aan loo aqoonsanin dal caalami ah waana iminka inta badan warbaahinta dalka Shiinaha ay baahinayaan warbixino la xiriira Taiwan iyo Soomaaliland xiriirkooda iyo waxa ka dhalan kara TV ga CGTN oo laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxa uu baahiyay warbixin dhinacyo badan taabanaysay oo uu diirada ku saaray dhoolatus ciidanka badda Shiinaha ay ka sameeyeen meel aan wax badan u jirin biyaha Soomaaliya waxaana la sheegay in goobta dhoolatuska uu ka dhacay ay ku beegan tahay dhinaca deegaanada Soomaaliland isla markaana waxa inta badan dadka siyaasada u dhundulela ay sheegayaan in tani ay tahay hanjabaad Shiinaha uu dirayo Soomaaliland oo doonaysa in dal ahaan ay ula macaamisho Taiwan oo ka tirsan Shiinaha waxaa sidoo kale warbixintan lagu soo bandhigay in cudud military ay leeyihiin ciidanka badda Shiinaha isla markaana ay awood u leeyihiin inay maqooniyaan cid kasta oo doonaysa inay ku xadgudbaan midnimada dadka Shiineeska inta badan dadka siyaasiyiinta ee reer Soomaaliland ayaa ku kala aragtay duwan in xilligan Soomaaliland ay la sameysato xiriir toos ah dhinaca Taiwan qaarkood ayaa sheegaya in marka loo eego Shiinaha iyo awoodiisa maanta dunida uu ku leeyahay aysan fududeyn in Soomaaliland ay ku degdegto xiriir ay la sameysato Shiinaha halka qaar kalena ay qabaan inay haboon tahay markasta Soomaaliland in wada kasta ay u marto in ictiraaf buuxa yahay aqalka kongreska mareekanka gudigiisa amniga ayaa jamciyaha aynu ka soo gudubnay warbixin lagu daawacay bogooda twitterka waxa ay ku shaaciyeen inay soo dhaweynayaan isbeddelka horumarka leh ee geeska afrika ka socda gaar ahaan waxa ay ku taageereen xiriirka diblomaasiyadeed ee dhexmaraya Shiinaha iyo Taiwan taasi oo laga dhadhansan karo in mareekanka uu garab taagan yahay cid kasta oo Shiinaha carqaladeyn karta siyaasadiisa maamulka galmudug ayaa sheegay in hadii ay dhici weeyso doorasho ay ka dhalan karto qalalaaso siyaasadeed sida warkan ay ku faafaynayso wariyaha Shamis Xasan Haaruun Wasiirka wasaaradda amniga maamulka galmudug Ahmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay arinta muranka iyo hadalhaynta faraha badan ay ka taagan tahay ee la xiriirta doorashooyinka dalka isagoo sidoo kale ka digay in hadii dib u dhac ku yimaado doorashooyinka dalka ay ka dhalan karaan qalalaase uu dalku galo isla markaasina abuuri kara kalsooni darro ay ka qaadaan bulshada Soomaaliyeed amniga iyo dhaqaalaha dalkuna ay saameyn doonaan Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in arrimahaasi aan soo tilmaanay oo dhami ay dhici karaan hadii doorashada dalka ay ka dib dhacdo
waqtiga loogu talagalay. Sidoo kale wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay mudukorinta ay dalbadeen gudiga doorashooyinka ay tahay mid aan la aqbali karin in hal maalin oo dheeraad ahna loogu daro maadaama buu yiri uu gabagabo yahay waqtigoodii shaqo. Arinta ku saabsan doorasho haday dhici weeyo ra'iisul wasaaraha walaalasi amni mid dhaqaale mid credibility kalsoonida dowladda dadku ku qabaan way dhamaanaysaa waayo mandate waxa la siiyay afar sano ha la siiyay baarlamaanka la siiyay xildhibaankii beesha ka tirsan masela duusam reebdegana tii afar sano la siiyay hal warqado tigid oo waxa la siiyay afar taas aan u shaqeynayo beesha halkaan waxa uu taalaa inay ama asagii soo ceshato ama qof kale ku bedelo asagii inta baarlamaanka iska tago aniga saddex sano isugu daray ana isugu daray ma dhihi karo suurtagal ma taas marka waa in mar labaad uu ku soo laabtaa meeshii laga siiyay tigidka oo yiraahdo tigidkii mar labaad afar sano kale aan u baahan markaas kadib sharciin saas ku noqonaya marka arinta ku saabsan haday dhici weeydo khatarteeda leedahay waana mid hadda keentay shirkan la qabto waxaan registered ahayn ayaa codaynaya dad aan diiwaan gashaneyn oo maalinka la codaynayo kaasna sharci doorashooyin ka soo horjeeda sharci doorashooyinka waxaa ku qoran in dadka voteriska codaynaya inay diiwaan gashayn ayagu marka ma keeni karaan option sharciga doorashooyinka wuxuu qoraya ka baxsan waxa jira marka waqtiga kuma qaban karno sharciga doorashooyinka ma isticmaali karo mandatekeeni markuu dhamaado kadib ayaga extension sii rabo mandatekooda markuu dhamaado kadib aan haddana doorasho qabanayna taasna waa ka sii daran tahay marka doorasho inay dhacdo waxa yarkaayo soomaaliya hadda wixii burbur ka dambeeyay inta heshiis ku tahay waa doorasho 4 sano hal mar qarfin la siiyo marka odayaashu inay soo fudeyaan oo banaanka soo dhigaan baan rajaynaynaa ayaa ma soo hadalkan ayaa iimaanaya xilli siyaasiyiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ay walaac xoogan ka qabaan nooca doorasho ee dalka ka dhici kara iyo sidoo kale muddo kordhin ay sameeyaan madaxda haatan ee dalka walaal ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu marar badan ku celceliyay in doorashadu ay ku dhici doonto waqtiga loo cayimay ciidamada maamulka Soomaaliland waxay gacanta ku dhigeen nin dil uu ka geystay gobolka Sanaag oo sababay dagaal beeleed khasaare badan geystay Ilyas Cabdi Cali ayaa warkan noo soo diray ciidamada militariga Soomaaliland ee ku sugan gobolka Sanaag ayaa gacanta ku soo dhigay gacan ku dhigle deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag ku dilay hal qof mid kalena ku dhaawacay ninkan oo saddex bilood ka hor deegaankaasi ku dilay isla markaana rasaas ku furay dad ka shaqeynay wadada isku xidha Burcay ilaa Ceeri Gaabo ayaa waxa uu baxsad ugu jeegay deegaanada Fadhigaab waxaana ilaalinayay dadka maleeshiya beeleeda oo deegaankiisa ciidamada militariga oo ay hoggaaminayaan saraakiisha ugu sareeya gobolka Sanaag ayaa howlgal kaasi xalay ka fuliyay deegaanka iyadoo halkaasi ay nabad ilaalin u joogan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland iyo wasiirro kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland deegaanka Fadhigaab oo shaqaaqa ku dhaxmartay laba beelood oo ka dhalatay dadkaasi rasaasta lagu furay ayaa degan hadda xaaladiisu waxaana la sheegayaa in ay degan tahay iyadoo wararka qaar sheegayaan in dadka deegaankaasi ka soo jeeda ee beesha ninka la soo qabtay ay xabado ku fureen ciidamada inkastoo aan wax khasaaraha ka dhalan dagaalkaasi la sheegay in dadka beeleedka ka soo jeeda ay halkaasi ka sameeyeen dagaalada beelaha iyo dilalka maleeshiya beeleedka ayaa ku soo noqnoqday gobolka Sanaag iyadoo xukuumadda Soomaaliland ay sheegtay in dad 400 gaar ah ay kaga dhinteen muddo 4 sano oo halkaasi dagaalo beeleed ka socdaan Ilyas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa Wadmaasanta Ilyas halka durkaasi kala socotaan dhageystayaal way daacad kulmiye ee magaalada Muqdisho marka dalka Afghanistan ugu yaraan 26 ka mid ah ciidamada xukuumadda wadanka Afghanistan ayaa ku geeriyooday halka tiro inta ka badan ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay wadanka Afghanistan maanta oo isniina sida ay xaqiijiyeen saraakiil militariga u hadlay dhinaca kale afayaan u hadlay gudoomiyaha gobolka Puntland oo magaciisa la yiraahdo Ismatullahi Muradi ayaa wakaaladda wararka ee dalka Turkiga ee Anadol u xaqiijiyeen weerarkaasi uu ka dhacay degmooyin ka tirsan gobolka Puntland waxa kale oo masuulkan uu sheegay intii uu dagaalka socday halkaas ay ku dhinteen ugu yaraan 3 ka mid ah ururka Taliban weerarkan ayaa waxa masuuliyadiisa sheegtay dagaalyahanada ururka Taliban ugu dambeeyna kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee dalkaas Ingiriiska ka dhisan ayaa loo fasaxay ka qaybgalka tartanka Europe kaasi oo horay looga mamnuucay maxkamadda ciyaaraha adduunka ayaa go'aankani ka gaartay Eddie Lawson loo soo jeediyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaana hadda maxkamaddu ay u fasaxday kooxda Manchester City ka qaybgalka tartamada Europe ee sanadka dambe xiriirka kubadda cagta ee Europe ee UEFA ayaa bishii February ku riday Manchester City ciqaab ah in ay laba sanadood mamnuuc ka tahay ka qaybgalka tartanka Champions League sidoo kalena ay bixiso ganaax dhan 30 milyan oo euro gudahan dhageystayaal waxaa intaa ku dhana warkii duur oo idinkaga imaanayay daacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho idana waad ku mahadsantiin la socodka iyo dhageysiga warkeena kumahadsantiin la socodka iyo dhageysiga warkeena